salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba dunida ka joogtaan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka etoobiya qodobada wararkeenna ugu dooroonna waxaa ka mid a dagaalada ka socda gobolka guji ee deegaanka oromada oo sii xoogaysanaya iyadoo maanta lagu arkayo dhadhaqaaqyo dagaal oo ay wadaan ururka xoreynta oromiya iyo khasaarihii ka dhacay dagaalkaasi ayaan warkeen idinku soo gudbin doonaa sidoo kaleto warkeena daawadayaal waxaad ku maqli doontaan dagaaladii ka socday waqooyiga dalka etoobiya gaar ahaan agagaarka magaalada dhasaay ee deegaanka axmarada iyo gobolka canfarta oo iyadana maanta dagaal weyn uu ka dhacay kaasoo u dhexeeyay ururka t b a f iyo ciidamada canfarta ra-iisul wasaare abiy axmed oo quus ka taagan dagaalada ka socda waqooyiga dalka etoobiya isagoo dhaliil iyo cambaarayn dusha uga turay saraakiisha hogaamineysa dagaalada ka socda gobolka axmarada iyo midka canfarta iyo warar kale oo xasaasi ayaa daawadayaal warkeena kaga bogan doontaane balse intayna ugudagelin waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanayna haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe sar likete sheertana raacisu u gaadha saaxiibadana kaleeto mahadsanidiin waa habeenimo jumcaha taariikhduna ay ku beegan tahay 14 bisha 10aad 2021 kusoo dhawaada warkeena oo faahfaahsan aan ku bilaabay dagaalada ka socday waqooyiga etoobiya gaar ahaan magaalada dhasaay oo maanta la sheegayo inay go-doomiyeen ururka t b l f iyagoo la sheegay inay ku hariiraysan yihiin iyo dagaalada ka socda sidoo kaleeto gobolka canfarta ayaan warkeena ku bilaabaynaa waxaana inoo hayaa isagoo faahfaahsan maxamed wacane kusoo dhawo maxamed wacane waan ogeyn dagaaladu awalba inay socdeen xaaladdu inay xumayd gaar ahaan gobolka axmarada iyo midka canfarta inay sii daraayeen ururka t b l f inay guulo kala duwan ay sheeganayeen qaybaha dowladda sidoo kaleeto iyagana inay lahaayeen waxaan baabiinay ururkii t b l f inay ka dagaalamayay iyagoo ay sheegay dowladdu sidoo kaleeto inay buuraha oga dabagashay oo duqeymo waaweyn ay u geysteen maantana waxaa la sheegayaa inay magaaladii dhasaay ee muddada badanba dagaaladu ay ka socdeen in ay go-doonsan tahay marka maxabal u dambeeyay dagaaladaasi aad baad mahadsantay cabdullaahi dagaal aada u xoogan ayaa ka socdo guud ahaanba dalka etoobiya gaar ahaan gobolka canfarta iyo kan tigreega sidoo kaleeto axmaarada uu ka socdo asagana dagaalaa ka socdo olombiya dagaalaa ka socdo bishanguul dagaalaa ka socdo waxaad moodaa waddanka etoobiya inuu hurayo markaan usoo laabano xaaladan degdega ay gashay magaalada dhasaay ee maalmahan oo dhan xooga t b l f ay kor fadhiyeen magaalada dhasaay oo in badan ay nimankan ku haminayeen inay mar unba lacagta geliyaan ayaad moodaa in maanta ay u jirto taako taako markaan kula cabdullahi magaalada meel laga soo galo mala inteeda badan waxaa fadhiya xooga t b l f waxaa la arkaya laamiyada magaalada soo galo oo xooga t b l f ay ku daamaashaadayaan ama ay siday rabaan u socdayaan waxaa la arkaya sidoo kale cabdullahi dagaaladii shalay ka dhacay deegaanadaas hoos yimaada magaalada dhasaay sidoo kaleeto goner in laga qafaashay in ka badan boqolaal maxaabiisa ama oo ciidamada dowlad deegaanka axmaarada iyo sidoo kale iskugu jiro kuwa federaalka waxaan ogeyn ciidamo aada u tira badan oo lagu soo taabulayay deegaanka axmaarada in ay intooda badan ahaayeen dad aan garanaynin ama xirfad dagaal aana qaadin ayagoo tababaro loosoo furayo in ka yar isbuucyo kadibna lagu soo taabulayo dadkii ayoo aan lahayn khibrad dagaal ayay xooga t b l f ay qabsadeen shalayto waxayna qabsadeen in ka badan 200 oo qof marka cabdullaahi xooga t b l f carcar xoogan ayay ka wadeen maalmahan oo dhanba maxamed ow halkaa waxaad sheegtay ciidamada dowladdu ay dagaalada gelinaysa ee ka hor imaanaya ururka t b l f inaysan lahayn xeelad dagaal iyo tababar ku filan inaysan lahayn bal dhanka t b l f ayagu ka waran xaggay ciidamadooda ku tababaraan miyaysay iyago naftirkooda lamid ahayn oo sidan oo kaleeta ciidamadoodu ahayn cabdullahi halkaasi markaan si fiican shacabka ugu furfuro oogu yani ugu bayaamiyo waxa aan ogala jeedo xirfad dagaal ma yaqaaneen xooga t b l f waan ognahay tigre waa dad aad u tirayar marka loo eego deegaanada kaleeta ee sida soomaalida iyo oromada iyo xabashida oo kaleeto aad bay uga tiryar yihiin waa deegaan aad u yar waxaan ogeyn inay haysteen waddanka inka badan xabashida micnaha waa kooda amxaarada amxaarada haa marka cabdullaahi xoogagan weligoodba diyaargarow ayay kusoo jireen ilmahooda markuu si kadhari ka baxo tababar ayaa loo diraa ma aha sida deegaanada kaleeto waxaa la baraa qaabka xirbadaha ee dagaalka waxaa la baraa qaabka quriga xataa loo rido qofku isku difaaco iyadoo deegaanada kaleeto ee dalka etoobiya aysan ku baraarugsanayn arrintaasi qoomiyaddan waxaa iskugu xidhan yihiin shacab haween rag intooda badankoodba iskugu xidhan yihiin waxaa keenayso qofkan markuuba ka baxaba iskuulkii training baa loo diraya qof trainin loo diro isaga dhanba xabad lagu ababiyeyo dagaala bartay aqoonna intaad taqaana in laag barta maad ka maarheli kama maarhelis halka axmaaradu ay gawaarida raraysay ama ay qaadka oromada ay lasoo qaadaysay marka waxaa weeyo xoogagan micnaha tigragu waxay diyaar garoobeen 20 sano ka hor 30 sano ka hor bay way ogaayeenba dagaaladan iyo waxaan inuu dhici doono yacni ayaga waxay leeyihiin marba haddaan xilka haysanaynin dhimo ama noolo marka waa nin diyaar garoobe nin diyaar garoobsan oo dhimasho diyaar u ah adoo iskama celin kartid marka kuwan waxay arkayna xataa kale ciidamada dowlad deegaanka axmaarada inay xataa dagaalka ay ku jireen ciidamada booliskaha oon arkaynay inay quryaha qaateen oo isdifaacayeen waxaa la arkaya sawiro muujinayo
إن أيوة دفاع كجرو أو حفظ الريد يو الله تعالى ما يحوج التيبيال لكن محمد هو مجال هذا نسي يا جار كذا بدو له دو حوج جاي سكو جاي سي أيضا نحن بسكو جاي سي ديار هذا تعالى كياك تيب قادنا يعني منك أوركن and TDF نو قبل وجه بيو أيها النفط قال أفكار ذي كترتين محيط هاي إذا ما ذن هريري يي سبب سي كل عكرتا إن إيمان تها مجال هذا نسي أنت دو له حوج جدو دنيا تعالى بسكو جاي سي إني قادون أي كشو and عبد الله and وركن إن شاء الله دتك داودي يا أنت بدل and كورهم كلا أنت المكان وكسر علينا يني حوج التيبيال een abaabulka ay ka wadan gobolka afarta iyo waxa ka soo socda magaalada Dhisay ee sida Korankonto markaan lahayn een xoogaa TPNF xaga isku biyeen ciidamo badan een halkana lug bay u soo doomar doonaa dawladda way dhawr jibin doonaa dibka ma dhiman aad u kaarta badan een waxay sabayeen hadda wasaad ka aragto magaalada Dhisay waxa hareeraysatay koonada dagaalka ka socda afartina een ay doon gubanaysa marka dawladdu waxaad moodaa in meel walba ay baasin kaga shubto xoogaa TPNF een markaan eegno hadda gobolkan een Bishanguul waad arta dagaalka ka socda dagaalada waxa warrina ugu badan waxa uga tibeer oo rabo in dawladda mashquul yahay oo leeyahay onugay urka falinta onugay onugay inay calaaqad ama xiriir la sameeyeen xoogan tibeer wala taa gobolka Borno isoo qabsan maanta ugu jibay koodan dagaal marka wadanka waxaad moodaa in la mashquuliyay oo dagaal ugu mashquuliyay abi ahmed marka inta diyaarada iyo tabar u hayay in cafar buu diray in ahmaarku mashquuliyay laakiin laakiin maxamed waxa uga geeyay tibeer hadda sheekadu way ka gudubtay waxaad moodaa in xulufaysi macaarad inuu jiro arintaasi ma la dhigi karaa xulufaysi baa dhacay oo waa xulufaysi waxan هذا في الفيس بقى في الفيس وحي كنت هاي إن ضباب كان كشلا هريرة قبل كحمارة ده هريو أنا أتكلم دبلو كرتا إن أرمبا وقت ما نشان لي إن ما أنت وانا رتا إن حوجة تيب يعني فحين قبس الدجاج ما أدفع ربنا ويسمع تقول كبوجي أرمبا أبي أحمد وقود ولا يقول تري قبل كأرمبا إن أسوأ كلا حجوريو إن أضياشي يسلو كلاته ما من الكل كان سكجلو كلا هذا يلا إن أرمبا محوه مش كان عين قولي إنه كبرية مركا أبي أحمد إن هذا تراوي كفرنت وحي هذا تذكر سياسة إثيوبيا أنت سبب فرنت يوم حيدها een hadda cun qabteen way ka weeytahay arintan inta wadanku uu burburin oo Ethiopia iyo libaha ee Afrika kala wareegtay Soomaaliya intaysan hadda een ay burburin hays badbaadiyo hays yani sidii mid ninka hore ee maxalli jiray ka asal ka horay ee uu isku casilay xayra mariyam asaga hays casil dad saasad kula talleen laakiin oo muuqato een waxaan hadda wado dhaqdhaqaaq way wado een xoogan een aan xoogiyaan dheere midowa een Afrika oo ayaga raba inay arintani een gacan weyn ka geystaan oo dhexdhexaadin sameeyaan een waxa ku hawlan Mareykanka oo Kenya uu kishay inuu een wada hadal ka furo een gobolka geeska Afrika gaar ahaan Ethiopia een marka Cabdullaahi uu arintan halkan ka socoto Ethiopia ka socoto waa arin aad u mashquul oo dambeeyti maxamed aadoon soo koobaya een waqtiguna waa iska yar yahay waan garanay axmaradii iyo urur xogaga TDF geeday isla fuuleen meel walba isla mareen magaaladu maanta lagu hardamay intaas boqolaalka qof ay ku dhinteenna maanta way hareereysantahay go'doon ay ku jirtaa bal dhinaci aan farti ka waran iyo dhinaci kale ee ayagana xoreynta Oromiya gobolka Guji iyo Boorana ayagana dagaaladii ka socday adona soo koobay een Cabdullaahi een dagaal aad xoogan ayaa ka socda gobolka Canfarta een san warkeen horeba aan een dadka ugu sharxay iska joogo een hadda ma jiraan urur ka soo horjeedo la dagaalamay oo duur ku jiro laakiin gobolada kale to intooda badan waxay lahayeen ciidamo duurka ku jiro oo dagaalamay marka een hadda ciidamada dul deegaankana een hadda lama dagaali karaan dawladda federaalka oo hadda boos iyo aan goosashay ay kula dagaalaan oo goob banaana een urur mucaarad oo halka ugu kiciyo ciidamada la isku diraan ama ka jira meesha marka een wada ay ka soo galaan madaxa een ma aqaano een waxa hadda kadib bilaaban doono oo ayagu ay baabuli doonaan laakiin hadda dawladda deegaanka Soomaaliya way isku diyaarsan tahay waxayna u diyaar garowsan tahay sida ay u badbaadin lahayd dalweynaha dalka Ethiopia aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo ina goobar bixinaya xaaladaha dalka Ethiopia daawad yaa idinkana waad mahadsantahay waxaan idin ka tagaa warka xiga intaan ka gaarayna guuliyo gobolnimo